inna ku maqleysan waxii ay barteen saddexdi bilood ee maaragtay ay carruurta ay ku jireen waxbarasho inaynay soo bandhigin. Muhiimadda aad garanaysaan ee aan u talagalnay barnaamijkan asaga ah waxa waaye, waa barnaamij waxbarasho diineed ah, yacni ciyaalkaas ama ubaxa yaryar ee soo koraayo ama jiilka mustaqbalka bari la rabo ummadda inay anfacaan ama ummadda inay u xambaaraan diintooda Islaamka, in lagu baro fahanka iyo luqada uu ku soo degay Qur'aanka. Garanaysaan Qur'aanka wuxuu ku soo degay luqada carabiya, luqada carabeedna waxay rabtaa in la fahmo oo la qaato, laana jiilkeena wax baranaya waa jiil Soomaaliya. Marka waxaan u talagalnay saad ku arkayseen ciyaalka bandhigooda waxaa ka mid ahaa inay sheygina ku akhriyaan luqal carabiya, haddana ay ku tarjumaan afkooda maaragtay ay ku dhasheen. Muhiimadda oo loola jeedo xambaarka kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, taasoo ka turjumayso inay noqdaan jiilkii berri haddii la gaaro ummaddan anfici lahaa, diintoodana u qaadi lahaa, inay noqdaan ay ka turjumayso. Marka insha allahu tacaala xaalaha aan madrasada u bedelana waxaa ka mid ah in lagu akhriyo kutub saad maqlayseen oo arkayseen axaadiistii, kutubta tafsiirka, kutaabaha maarta aad loo akhrinaya waa maqlayseen, inay markaa ay kutub mutuun ah iyo tafsiirka Qur'aanka inaan xoogga saarno, iyo luqadii Qur'aanka uu ku soo dego oo carabiyada ah inaan xoogga saarno aan u talagalnay. Muddada yar iyo bilaha yar ee ardayda maaragtay ay wax baranayeen inay soo saaraan wixii ay baranayeen, waalidiinta, mas-uuliyiinta, dhalinyarada, odayaasha, culummada, ummadda maaragtay inteeda kala duwan, inay nala aragto oo ayakana ay nasaxaan, ilaa dad culumma ah iyo duqeyda ku dugay garanayiin wixii aan ka dhacnay ay nasaxaan, anagana aan ummadda u horseedno si ay berri ku noqdaan jiilka ummaddan ayada badbaadin lahaa una horseedi lahaa diintooda insha allahu tacaala. Intaa markaan kaga baxo ciyaalka iyo waxbarashada, waad aragtaan madarasada waxay joogaan macalimiin u soo hureen oo maaragtay waqtigooda iyo in ay maaragtay ciyaalka Islaamka ay gaarsiiyaan wixii ay barteen. Jazaakumullahu alkhayr macalimiintaas oo akhriskooda soo dhameeyeen, alxamdulillaah, u dhexeeyaan doktoro ama doktor waxa dhahdo ilaa laga soo hooseeyo sanabiga, intaa isku dhex yaalaan baa waxay u horeen waqti ay ciyaalka ayaka ay ku soo saaraan ayna wax ku baraan. Marka waxaan ka codsanaynaa mujtamacan islaamiga ah inaan u soo jeesanno waxbarashada kitaabka ilaah subxaana wa tacaala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaan u soo jeesanno inaan ciyaalkeena aan barno ku barbaarino tarbiya islaam ah iyo diin islaam inaan ku barbaarino. Waad maqlayseen ilmihii hadda arkayseen xadiisidan oo kale loo barbaariyo berri ummaddana way anfacayiin adigana ku anfacayiin. Canugan haddaa rabto inuu baari kuu noqdo oo adigu ku cadeeco, marka koowaad waa inaad rabbigiisa ku xirto oo ilaah subxaana wa tacaala maaragtay aad ku xirto wey. Marka canuga uu barto kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ogaanayaa xuquuqda uu ku leeyahay waalidka. Waxaa kale uu ogaanayaa haddii caasi uu noqdo waxa ku imaanayo iyo dhibaatada maartaa ku dhacayso iyo naarta uu galayo ogaanayaa. Saa awgeed waxay qasab ku noqonaysaa waalidkii dhalay inuu baari u noqdo. Marka canugaada markaa waa inaad ku barbaariso in uu barto diinta Islaamka, maxaa yeelay ummaddana waa anfici, adigana wuu ku anfici, naftiisana wuu is anfici. Markaasuu canuga wuxuu noqonayaa canug manfaca leh oo Islaamka maarata usoo jeedo noqonaya. Insha allahu markaa waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay usoo jeestaan oo ciyaalkooda waxbarashada usoo jeestaan, nala qaataan
yaan maarta ku xasanayna insha Allah marka ani ina hasan ku soo gabagabeen waxaan ku qatimaya inaan u soo jeesano wax barashada wa hartaan madrasadan al faruq say isku bedeshay say tacliinteeda isku bedeshay say culimadeeda maarta u dadaalaysa rabtin ciyaalkeeda u soo saarto insha Allah taala mujtamaa iyo dadkeena waxaan ka sugeynaa inay nagala qayb qaataan ay gacmaha aan soo qabsano waxbarashada maarta diiniga islaamiga wa billahi tawfiq.